وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، درسيني شخصية المرأة المسلمة وحين كل احترني بابكي لباد وها المرأة المسلمة مع ربها لما درسي بأنه كقاعد أني بابكا صدح قيبات بأنه قيبني كوضع مسلمة دا جسمي جيدا سيدي أوها بين لهايد عقل جيدا سيدي أوها بين لهايد إيا الروح جيدا هذا ما عقل جيدا إيا جسمي جيدا وإنه كسوها هذا الني شرك جيدا إيا عقل جيدا وإنه كسوها هذا الني قيبتي مدن بيسي أوها الروح دا أيه نقال لنا عاوة sida ay ruuxdeeda nafteeda sida ay u hagaajinayso oo u tiskiyeenayso gabadha muslimada daa'iman caqligeeda iyo maskaxdeeda waa inayna ka bixin sida ay maaragtay nafteeda ugu habayn lahayd oo ugu hagaajin lahayd cibaadada ilaahay inay cibaadada kor ugu qaado oo ay ilaahay caabudo ilaahay dikrigiisa تلاوة القرآن كتابك إلهي سوى آخرين لهيد ونفتي على عمارة آد يا آد وتسكين لهيد وقعدا لهيد عبرك يا فوائد يا وناك كل حشرة كتابك إلهي يضع وقت السين إيسا يعني كو مشغولين الدنيا دي لكليا وان إلاوين وحوي كتابك إلهي وإن عقاتا قف والباء مسلم وإن عقاتا qofka bilowaadniga ah inuu ka kooban yahay saddexdaa arrimood ana alinsaana mukawanun min jismin wa caqlin wa ruux qofka insaanka bilowaadniga saddexdaasuu ka koobmaa haddaba mid walba wuxuu u baahan yahay xaqiisa in la siiyo sida marka aynu marka hore usoo sheegnay oo aynu niri jirka oo jismiga iyo caqligaba waa in aad iyo aad cinaayo loo siiyaa oo loo waxeeya oo qofku uga soo baxaa xaqiisa ayaa la rabaa ruuxdana in xaqeeda la siiyo oo qofkii uu saddexdaa arrimood tawaasun sameeya marka saddexdaa arrimood markuu qofku isku dheelitiro oo mid walba uu la yimaado waajibaadkii looga baahnaa ayaa qofka shaqsiyadiisii iyo qaymihiisii uu kor u kacayaa ama haddii saddexdaas aad mid ka mida ilowdid sida dadka qaarkood ay sameeyaan wuxuu moodayaa in adduunka loo keenay inuu waxa weeye keliya jirkiisa iyo jismigiisa iyo waxa weye maaragtay calooshiisa inuu u shaqeeyo shahawaadkiisa adduunyada iska raaco oo uu ilaawo markaa ruuxdiisii iyo wixii anfici lahaa waayo jirkaani jismiga ibri markii qabriga la geeyo awalba dhoobaa ilaahay ka sameeyey ciiddaa cunaysa way baaba'aysaa jirkaani wuu baaba'aya waxyaalaha nafaqaadka oo ka yimaada waxa weeye dhulka ayuu jismigu ku koraa markuu hadhow ku korana oo cuntadaani daa'iman aynu cunayno waa wax dhulka ka yimid awalna innaga ciiddaa laynaga abuuray jismigii marka nooca ahaa oo ciidda laga abuuray hadhow haddii aad qofkii uu dhinto ciidda la geliya waa baaba'aya laakiin ruuxdii ilaahay ku afuufay waxa weeye iyadu way ka duwan tahay cuntada aad cunaysa ruuxda waxba taramayso ee waxay u baahan tahay ruuxdu nafaqo kale oo gaar ah waxaana lagu nafaqeeyaa ku-xiraanta ilaahay ruuxdu waxaa nafaqo u ah oo raashin oo dawo u ah inaad ilaahay ku xirtid oo rabbigii subxaana qaadirka ahaa wixii uu amray aad ay la timaado wixii laga naayeen oo ilaahay ka naayeena aad banaanka ka marisid haddaadan marka labadaas samaynin waayo nafta bilow aadmiga waad aragtay ilaahay kitaabka qur-aanka saddex meelood ayuu ku sheegay nafta saddex baa loo qaybiyey ruuxdaa laga hadlayaa
النفس اللوامة والنفس المطمئنة والنفس الأمارة بالسوء صدح إذا قيرود بإلهي وقيريي كتابك القرآن كامرك وكذا هذا لي نفت بلو آنجا وحيلين مركب علومته النفس المطمئنة يا أيتها النفس المطمئنة نفس من إيران كالغوت المامية دي قرانتا يحسلون دا ومدى إلهي سبحانه قادر كاها كحرا ومتقين تدك متقين تا إلهي كعب سنية طريق حقها الراعية وحي إلهي أحرم بنانك كمرية وحو إلهي سبحانه قادر كاها كواجبين لا إيمانية قف كاس أيار روح دي سليرا دا النفس المطمئنة وحو يوادتك هلاكسن وآد يادون أكسن نبي يدئيه تدك مؤمنين تا صحابة دي صديقين تا تدك آدون أكسن نفس عن نفس كسو عبت وحوية النفس اللوامة والنفس إلهي قدارتي والنفس اللوامة هذا نفس عنانتا بدن اللوامة أي اللوم بيكتي من عنانتا والنفس كو عنانا نيسا دائما والروح دا كو عنانا نيسا مركاد وحقر دا سميسد محاد السميسي وحان سو إلهي كاقع عرون ميا محا وحان كو كلفي مركا waxa way qofkii ku kalifaysa inuu toobad keeno markuu qofku cibaado ka tago iyo waxyaalihii waajibaadka ahaa canaananaysa oranaysa maxaad uga tagtay xaqi ilaahay maxaad tafriidka ula timid soo aakhira lagu ciqaabi mayo naar miyaadan ka cabsanayn nafta marka canaanta badan waa dadka muuminiintaas ay u badan yihiin oo qofkii dadkii hore oo muuminiinta wanaagsanaa oo an nafsul mudma'inna ayay ka darajo hooseeyaan laakiin midda halaagsantay waxa weeye an nafsul amaarata bisuu waa nafta qofka xumaanta amraysa keliya waxa weeye wuxuu ka fakerayaa waxa weeye shahwadiisa iyo calooshiisa maxaad cuntaa maxaad ku raaxaysataa keliya unbuu ka fakerayaa ee ka fakeri mayo waxa weeye wixii ilaahay subxaana qaadirka ahaa ku waajibiyey wixii allihi subxaana qaadirkaa uu ka rabay dariiqii xaqa ahaa waxaasoo dhan agtiisa ma yaalin nafta noocaasa haddaba nafta halaagsantay oo ruuxda halaagsamaysa oo mashaakilku ku dhacayo waa nafta noocaasa haddaba waxaa loo baahanyaa qofka muuminkaa rag iyo dumarba inuu naftiisa fiiriyo bal saddexdaa nafood naftaadu tee weeye ma naftaas aad iyo aad u qiimaha badan oo waxa weeye darajada sare gaartayda ma naftaas canaanta badan oo waxa weeye daa'iman waxaa xun diidaysaba oo iyaduna wanaagsan mise waa naftaa halaagsantay oo waxa weeye maaragtay xumaanta qofka u horseedaysa oo waxa weeye hawadeeda raacday afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah sida ilaahu yiri oo kale haddaba marka waxaynu u baahan nahay akhawaati fillah in nafta aynu tawaasun ku samayno oo caqligeenna nafteenna jismigeenna aynu saddexdaba tawaasun ku samayno oo daa'iman nafta wixii anfacaya ruuxdu wixii ay ku idmiinaanayso dikriga ilaahay baa ka mida alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub dikriga ilaahay in la laazimo kitaabka ilaahay qofku inuu qabsado sunnaha nebiga uu qabsado isagoo weliba u qabsanaya sunnaha nebiga iyo kitaabka ilaahay ba sidii salaf saalix ay u qabsadeen ridwaan ullahi calayhim itibaacu salaf saalix aad iyo aad buu muhiim jiddan u yahay in waxa weeye la akhriyo siiradoodii in la barto saxaabada mowqifkoodii iyo wax walba oo yimaada mowqifkay ka qaadan jireen say naftooda u tarbiyayn jireen xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu ayay odhan jireen war naftiina xisaabiya inta aan la xisaabin oo aan la gaarin maalin adiga qalan iyo buug lagu qaadanayo oo wixii aad samaysay la xisaabayo hadda adigu isxisaabi oo naftaada fiiri hameen walba waxay leeyihiin culummadu waxaa aad iyo aad u wanaagsan qofku hameen walba marka uu seexanayo inuu wax yar saacad yar uu isweydiiyo daqiiqado naftiisa maanta maxaad qabatay
saaka waagu markuu kuu beriya waa toostay, caawana waxaad usoo dheelmatay firaashkii aad ka toostay, maxaad soo qabatay, maxaa wanaaga oo aad qabatay, wixii wanaaga oo aad qabatay ilaahay ugu xamdina, shukr lillah, ilaahay ugu shukri. Oo waxa weeye ilaahay subxaana qaadirkaa ku waafajiyey, waxa weeye ku shukri. Lain shakartum la azidannakum, si ilaahay kuugu ziyaadiyo, ilaahay ku waafajiyo, ilaahay ku xamdina. Wixii xumaana oo kaa dhacay isweydii, maanta maxaad ku hadashay, ficil xun maxaad samaysay, hadal khalada maxaad samaysay, waxa weeye markaa ilaahay uga toobadkeen, ku islaaxi towbadda. Marka qofka hameen walba marka uu seexanaya naftiisa, waxa weeye hal daqiiqa ama laba daqiiqa ama shan daqiiqa xisaabiya, waxa weeye aad iyo aad buu u guulaysanaya. Waayo sababtu waxa weeye wixii xumaano toobad buu ku islaaxinayaa, oo markaas ilaahay subxaana qaadirkaa waa ka toobad aqbalaya, wixii wanaagana waxa weeye wuu ku shukriyayaa, allihii subxaana qaadirkaa baa markaa u ziyaadinaya. Haddaba marka qodobka ugu horeeya oo waxyaalaha nafta aad iyo aad loogu tarbiyeeyo oo taskiyatu nafsi la timaado waxa weeye talzimu lcibaadata wa taskiyata nafs, horta marka ugu horeysa cibaadada ilaahay baad laasimaysa, rabbigii subxaana qaadirka cibaadadiisa ayaad laasimaysa. Haddaad cibaadadii kasoo bixi weydid waa dhibaato weyn, waayo waad ogtihiin axaadiita badan oo weliba dumarka nebigu ugu bishaareeyey, idaa sallat almar'atu khamsaha, shanteeda salaadood hadday gabadha muslimadda tukato, wa saamat shahrahaa, bisheeda ramadaanna ay soonto, wa xasunat farjahaa, farjigeeda ay xumaan ka ilaaliso, wa ataacat sawjahaa, ninkeeda ay adeecdo, qiila laha idkhuli aljanna, jannada gal ayaa lagu oranayaa, min ayi abwaabihaa shi'ti, albaabkaa doonti jannada ka gal. Waa arrin aad iyo aad marka u qiimo badan, cibaadada marka oo ilaahay la caabudo oo waxa weeye lagu dadaalo cibaadada. Hadda waxaad ogaataa ukhti fillah, allihii subxaana qaadirkaa inuuba kuu abuuray cibaada, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yucimuun, bal u fiirso, wax kalaba laguma abuurin, xasri baa la geliyey. allihii subxaana qaadirkaa wuxuu yihi wax kalaba uma abuurin dadka iyo jinni iyo insiba inay caabudaan mooye. Haddaba cibaadadii ruuxdaani cibaado ayay u baahan tahay. Wuxuu leeyahay ibn alqayim raximahu llah, ibn alqayim aljawzi talmiidu sheikh lislaam ibn taymiya, waxa uu leeyahay markuu ruuxda ka hadlayo, qofka bilow aamigaa ruuxdu waxaa khuluq lagu abuuray inay wax caabudo. haddaad ilaahay caabudi weydid, waxaad caabudaysaa waxaan ilaah ahayn, ama hawadaadaad caabudaysaa, ama cid kalaad caabudaysaa, qofku ma joogi karo inuu wax caabudayo mooye. haddaba marka allihii subxaana qaadirka ahaa caabud oo cibaadada ku dadaal, marka waxaa loo baahan yahay inaad cibaadada aad iyo aad ugu dadaashid, weliba cibaadada adigoo calaa cilmin wa basiira u samaynaya, yaynan ku mashquulinin shawaaqilka guriga, mashquul ha ku noqonin hawsha guriga, ukhti fillah, adoo hawshaadii guriga wata oo ilmahaagii tarbiyeynaya ayaa la rabaa cibaadada ilaahay inaad waxa weeye kasoo baxdid, salaada xilligeedii inaad tukatid, adiga oo ku tukanaya weliba waxa weeye naftaada oo aad iyo aad u degan, oo waxa weeye salaadii aad tukanaysid garanaya, idhaafi keliya oo salaada iga rid ma aha, waa inaad salaadii u tukataa si idmiinaana, oo aad qiraa'ada aad akhriyaysid aad garanaysid, oo aad ka fakeraysid waxa weeye qur-aanka aad akhriyaysid, iyo tasbiixda iyo adkaarta kusoo arooraysa, salaadii calaa cilmin wa basiira, adigoo u tukanayo cilmi u leh. Kabacdi markaad salaadii tukatid, waxaa aad iyo aad u wanaagsan waxa weeye inaad adciyada la timaadid, tasbiixda 33 jeer, taxmiida macnaha subxaana allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila allah, allahu akbar, walaa ilaha ila allah, allahu akbar, inaad aad iyo aad u tasbiixsatid
oo la timaadid ayaa aad iyo aad u wanaagsan adkaarta bacda salaa. inaad aayad kursida akhrid bacda salaa, waayo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man qaraa aayat alkurs waxa weye fii dubri salaa, qofkii salaada marka uu tukado kabacdi markaa aayad kursida akhriya jannada kama mancinaya ila almowt, jannada waxaa ka xiga geeri un mar haddaad dhimatid aad daa'imtidna inaad salaad walba oo aad tukatid aad aayad kursida akhridid waxa weeye jannada ayaad horey ka gelaysaa biidn illah insha allahu tabaaraka wa tacaala. haddaba marka arrintaasi aad iyo aad u wanaagsan qofku markuu cibaadada samaynayo inuu kabacdi markuu cibaadadii sameeyo oo salaadii tukado uu la yimaado markaa adkaar iyo wanaag nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay oo naftiisa ku taskiyeeyo oo naftiisa aad iyo aad ugu wanaajiyo, waayo marka uu tasbiixsanaysid oo ilaahay hufaysid subxaana allah aad leedahay walxamdu lilah wallahu akbar, waa inaad ku fakirtaa allihii subxaana qaadirkaa iyo cadamadiisa iyo waxa weeye tasbiixdii iyo wanaagga aad samaynaysid. haddaba marka gabadha qofka muslimkaa daa'iman isagoo si kasta u dadaalaya oo wax walba oo wanaaga la imaanaya haddana akhdaa waa ka dhici kartaa, waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kullu ibni aadam khadaa wa khayru alkhata'ina tawaabun, waxa weeye qofku khalad wuu gelayaa walaa shakka, waxa weeye lagama fakan karo qofku khalad wuu ku dhacayaa. marka mar walba akhdaada kaa dhacaysa waxaad ku badbaadinaysaa ood ku dhaqaysaa atawba, toobadda ayaa u degdegaysa, waayo shaydaan baa inagu taxalluqa oo doonaya inuu qofkii dariiqa ka tuuro. qaala allahu tacaala ina aladiina ittaqaw idaa massahum daa'ifun min ashaydaani tadakkaruu fa idaa hum mubsiruun, kuwa ilaahay ka cabsanaya. taqina waxaa la yidhaahdaa qofkii laba arrimood laga helay, laba arrimood ayay taqwadu ku dul wareegtaa, i'timaaru awaamir illah wajtinaabu nawaahiih, inaad wax walba oo ilaahay ku amray la timaadid, wax walba oo ilaahay kaa nahayena banaanka ka martid, taas ayaa taqwa la yidhaahdaa ikhwaani fillah. haddaba marka kuwa ilaahay ka baqay sifaatkooda waxaa ka mid a ma aha inay macsuumiin yihiin, oo waxa weeye qofku mar hadduu taqi noqday waa macsuum ma aha macnaheedu, waxa weeye qofkii waa taqiyo ilaahay buu ka baqayaa, laakiin khalad waa ku dhici kara oo qofku waa khaldami kara. laakiin maxaa loo baahan yahay? shaydaankii markuu kaa qaalib noqdo oo waxa weeye uu xumaan kugu rido isla markaba inaad garatid inuu shaydaan ku taabtay oo shaydaan uu dhibaato kugu sameeyey, tadakkaruu marka inaad fakertid oo dib usoo noqotid oo xusuusatid oo tiraahdo war maxaa lagu abuuray, maxaa adduunka lagu keenay, maxaa waxa weeye ku anfacaya, taas ayaa loo baahan yahay. ood mar walba iimaankaaga iyo caqiidadaada iyo waxa weeye xusuusta rabbi aada tajdiidisid oo waxa weeye dikriga ilaahay aada laasintid. haddaba gabadha muslimada oo taqiyadaa ilaahay ka baqaysa waxay daa'iman kaalmaysanaysaa inay waxa weeye cibaadada ilaahay iyo diinta ilaahay inay nafteeda ku taskiyeyso oo ay la timaado waxa weeye wixii anfacaya wixii dhibaato u geysanayana bannaanka ay ka marto. asbaabta aada u wanaagsan oo waxa weeye gabadha muslimada anfacaysa waxaa ka mid a qodobka labaad aynu kusoo qaadayno, takhtaaru waxay dooranaysaa arrafiiqata asaalixa, saaxiibad wanaagsan bay dooranaysaa. qofka bilow aadniga ahi daa'iman waxa weeye saaxiib buu leeyahay. saaxiibka waxaan ka wadnaa macnaha qof uu ku kalsoon yahay oo la sheekaysanayo oo ay waxa weeye intaa daa'iman waqtigooda wada qaadanayaan. haddaba qofkii kama maarmayo oo waa fitro bilow aadniga ku abuuran qofku inuu saaxiiba leeyahay, haddaba gabadha muslimada waxaa la rabaa inay doorato gabadha wanaagsan oo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo waxa weeye dhowrsanaanteeda ay kaga dayanayso wixii wanaaga,
ma aha mid xun inay saaxiibad ka dhigato. Haddaba marka waxay dooranaysaa mid wanaagsan, waxay kaloo laazimaysaa watalzimu majaalisa aliimaan, ay majaalisa dikri, meelaha muxaadaraadka iyo waxa weeye diinta lagu baranayo, waxa weeye cilmiga lagu faafinayo, la isku xusuusinayo aakhiro ayay tegaysaa, masaajidka ilaahay bay laazimaysaa. Haddaba markaa waxaynu nihi daa'iman qofku waxa uu leeyahay saaxiibo, oo gabadhii ka maarmi mayso gabdho ay waxa weeye wada sheekaystaan ama waxa weeye ay waqtigooda wada qaataan ka maarmi mayso, oo ma aha inaynu oranayno gabadha guriga ha joogto, yay guriga ka soo bixin, yay qofna la hadlin, yay qofna la xiriirin, waxaasi suurtagal ma aha oo quluwi bay noqonaysa. Haddaba marka see baynu isku waafajinaynaa, haddaynu u baahannahay oo aynu nidhi gabadhii kama maaranto inay saaxiibo yeelato, aynuna leenahay kama maarmayno inaynu iska ilaalino wixii gabadhii kor u gabadhii ka qaribayo diinteeda, haddaba markaa arrinta noocaasa si aan gabadhii diinteediina uga qarimin iyadiina ay u hesho dad wanaagsan, ayaa waxaa loo baahan yahay inay doorato gabdho aada u wanaagsan oo ay diinteedii waxa weeye kala nabad ku nabadgelayso. Kama qaala shaacir can ilmar'i, buu yidhi laa tas'al wasal can qariinihi fa kullu qariinin bilmuqaarani yaqtadi. Qofka waxay yidhaahdeen carabtu, ha weydiinin qofka dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa isaga, laakiin waxaad weydiisaa saaxiibkii horta fiiri, intaadan isaga fiirin oo aadan dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa fiirin, horta waxaad fiirisaa yuu la saaxiib yahay. Almar'u calaa diini khaliilihi, buu yidhi nebigu, qofku qofkuu la saaxiibka yahay. Hadday gabadhu la saaxiib tahay gabdho waxa weeye aroosyada aadaya oo waxa weeye xumaanta ka qayb gelaya oo waxa weeye meelaha xunxun tegaya, si kasta oo ay u taraado anigu wadaad baan ahay, aakhirka iyagay la mid noqonaysa, waayo deriskaa soomaalidu waxay dhahaan deriskaa marna waa ku diintaa, marna waad ku dayataa, marna waad ka darraataa. Qofka deriska haddaad marka hore xumaantiisa la yaabtid oo aad isaga dhex jirtid, hadhow aakhirkaadna waa ku dayanaysa. Haddaba markaa iska ilaali ukhti fillaah, qofka aad la saaxiibaysid oo waxa weeye gurigaaga imaanaya oo aad gurigiisa tegaysid ood la sheekaysanaysid, waa inaad fiirisaa akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Hadday gabadha gurigaaga kuugu imaanaysa oo kula sheekaysanaysa ayna diinteedu hagaagsanayn oo aynan xijaabkii wadan oo aynan ilaahay ka cabsanaynin, waa inaad ogaataa inay waxa weeye adigana ku duufsanayso oo khatar ku gelinayso. Maxaad marka u baahan tahay? Mid aad diintaadana ku nabadgeshid iyadana waxa weeye wanaag ka faa'idid ayaad u baahan tahay. Wa qaala shaacir, isaga oo ka hadlayo qofku sida uu waxa weeye hadduu dad wanaagsan la saaxiibo inuu qof wanaagsan noqonayo, wuxuu yidhi bicishratika alkiraami tucaddu minhum, haddii aad la dhaqantid ood la joogtid dadka wanaagsan, iyaga ayaa lagugu tirinaya. Waayo sababtu waxa weeye qofkii hadduu dad wanaagsan la socdo, waxaa la odhanayaa qofkaasi waa qof wanaagsan, waayo dadkaa wanaagsan ayuu la socdaa. Ama haddii aad daa'iman la socotid dad xun, waxaa lagugu tirinayaa iyaga, oo majaalistooda iyo meesha aad joogtid iyo la socodkooda iyaga ayaad ka mid noqonaysa. Wuxuu yidhi idaa kunta fii qowmin, haddii aad la joogtid buu yidhi dad, fasaaxib khiyaarahum, waxaad la saaxiibtooda dadka dadka ugu wanaagsan la saaxiib. Walaa taxsib alarda, ha la saaxiibin, walaa tasxab alarda, ha la saaxiibin kuwa xun, fatardaa macarida, markaasaad adiguna la mid noqonaysaa oo dhibaatadii iyo mashaakilka ay ku dhaceen oo kale
ayaad aduuna ku noqonaysaa dadkii xumaa iyo kalaa lamid noqonaysaa. haddaba iska ilaali ukhti fillah inaad la saaxiibtid dadka xun, bal waxaad ku dadaashaa inaad la saaxiibtid gabdhaha wanaagsan oo aad ka faa'idaysid taqwada iyo xusuusta ilaahay oo waxa weeye muxaadarooyinka kuu kaxaynaya oo masaajidka ilaahay kugu boorinaya oo casharka kugu boorinaya oo waxa weeye aad ka faa'idaysid wixii khalada markii ay arkaanna kaa nahiinaya wixii wanaagana kugu sii boorinaya, kuwaasaa la rabaa inaad saaxiib ka dhigatid oo aad la socotid oo waxa weeye aad la sheekaysatid. haddaba markaa waxaa kaloo muhiim jiddana inaad laazim inay laasimto gabadhu waxa weeye masaajidka ilaahay iyo muxaadaraadka iyo meesha cilmiga iyo diintu ka socoto waa muhiim jiddan weeye. waayo sababtu waxa weeye qofku si kasta oo uu diin u yaqaano ama si kasta oo u wanaagsan yahay haddii uunan majaalista khayrka ka qayb gelin waxa weeye qalbigiisu waa daciifayaa, iimaankiisu daciif buu noqonaya. waayo wanaag badan baa ku jira oo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu inoogu sheegay oo weliba xataa uu ka yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ina lilaahi malaa'ika, ilaahay malaa'ig buu leeyahay, sayaaxiina fi lardi, dhulka iska wareegaya, yaltamisuuna, waxay raadinayaan kuwaa malaa'igta ahi waxa weeye majaalisa dikri, meelaha dikriga ilaahay lagu hayo, cilmiga lagu baranayo, ilaahay lagu xusayo, kitaabka qur-aanka lagu akhrinayo, sunnaha nebiga lagu baranayo ayay raadinayaan. markay helaan ayay isku yeeranayaan markay yimaadaan meel dikriga ilaahay lagu hayo. dikriga waxaa la yihahdaa wax walba oo ilaahay raalli ka yahay oo diintiisa, markaasay isku yeeranayaan, markaasay hareereynayaan ilaa iyo waxa weeye naxariista ilaahay halkaa kusoo degto, rabbigii subxaana qaadirkaana u dambi dhaafo dadka halkaa jooga oo rabbigii subxaana qaadirkaa u dambi dhaafo. haddaba marka majaalisu dikri aada iyo aada bay wanaagsan tahay, naftaa lagu taskiyeeyaa, ruuxdaa lagu dhisaa, daacada ilaahay baa lagu bartaa. waad aragteen markii muxaadaro la dhagaysanayo waxaad muxaadaradii wanaag baad ka faa'idaysaa, dikri baa lagu sheegayaa, xumaantii baa lagaa nahiinayaa. taasaa loo baahayaa marka siday saxaabadaba uga sugnaatay inay xiliyada qaarkood iyagu naftooda ay is-oran jireen tacaal nu'minu birabbina saaca, kaalay aynu meel yar fariisanno oo aynu ilaahay rumayno oo aynu is-xusuusinno aakhira, aynu is-xusuusinno kamaa qaala mucaad radia allahu canhu, mucaad ibni jabel. man huwa mucaad ibni jabel? waad wada garanaysaan mucaad ibni jabel radia allahu canhu waa daacigii nebigu yaman u diray, waa ninka ugu cilmi badnaa saxaabada oo waxa weeye caalim hadihi lumma oo nebigu ku tilmaamay inuu mucaad imaan doono aakhiro isagoo culimmadoo dhan hogaaminaya, isagoo culimmadoo dhan ka horeeya oo waxa weeye ay culimmadoo dhan isaga daba socdaan. caalim hadihi lumma ahaa, waa ninkii yaman loo diroo daaciga ahaa oo waxa weeye diinta allihii subxaana qaadirkaa ilaahay ugu gargaaray. waxaa ka sugnaatay sida imaamu lbukhaari uu warinayo, tacliiqa uu ku warinayo, inuu mararka qaarkood oran jiray raggii saaxiibadiisa, raggii la joogay oo waxa weeye shaqada iyo hawsha ay wada hayeen markay mashquulaan, inuu oran jiray ijlisuu bina nu'minu saaca, ina fariisiya aynu wax yar ilaahay xusuusanno, aynu digri samayno, aynu rabbigii subxaana qaadirka ahaa rumayno wax yar. ay rumayntaa macnaha ay nasdaadu iimaanan, iimaan aan siyaadsanno oo waxa weeye taqwada ilaahay iyo cabsida ilaahay iyo digriga aynu iimaan siyaadsanno. laakiin awalba mu'miniin bay ahaayeen, ee ma ahayn inay maaragtay ay hadda ilaahay rumaynayaan, awalba ilaahay rumeeyeen, laakiin muxuu raadinayaa nasdaadu iimaanan, nu'minu bisaaca ay nasdaadu iimaanan, iimaan aynu siyaadsanno oo aynu aakhiro is-xusuusinno oo aynu wax yar rabbigii subxaana qaadirka aynu xusuusanne ina fariisiya. sidoo kale waxaa la yihi cumar ibn khadaab radiallahu canhu, isagoo aad garanaysaan taqwadiisa iyo salaaxiisa iyo wanaagiisa, inuu mararka qaarkood inuu waxa weeye intuu shaqadii iyo wixii ka dhex baxo oo keligii gaar u baxo inuu waxa weeye uu markaa naftiisa
isweydiin jiray oo fiirin jiray oo waxa weeye uu naftiisa xisaabin jiray. ilaah laga dhaxlay uu ka yidhi xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, inuu raggiisa intay wada fariistaan oran jiray kaalaya aynu waxa weye ilaah isxusuusinne. haddaba waxaa loo baahan yahay meelaha muxaadarooyinka iyo dacwadu iyo diintu ay ka socoto inuu qofku daa'iman waxa weeye uu laazimo oo talabulcilmi uu sameeyo ayaa loo baahan yahay, oo naftiisa taskiyeeyo. alihi subxaana qaadirkaana waa inoo caddeeyey qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha, qofka naftiisa taskiyeeya oo waxa weeye ku tarbiyeeya siduu waxa weeye rabbigii subxaana qaadirka ahaa iyo waxa weeye uu uga baqi lahaa oo ilaahay ugu xiraan lahaa, qofka naftiisa ku tarbiyeeya. taskiyatu nafsina waxa weeye wixii ilaahay ku amray inaad la timaadid, wixii ilaahay kaanayina banaanka ka martid, oo dariiqii xaqa ahaa aad ku toosisid naf. waqad khaaba man dasaaha, amaa qofka naftiisa xabaalay oo waxa weeye naftiisii halaagay waa midka waxa weeye hawadiisa raacay. qofka hawadiisa raacay weeye qofka nafta dasiga ku sameeyey oo naftiisii baabi'iyey oo waxa weeye xumaanta naftiisii intay iska raacday. ina nafsa laamaaratun bisuu, iska dabagalay. marka haddaba gabadha muslimada waxaa loo baahan yahay inay doorato dad aad u wanaagsan oo ay kaga dayanayso diinteeda, kama qaala tacaala wasbir nafsaka, isagoo nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay waxa uu ku yidhi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati اdunya walaa tudic man aغfalna qalbahu can dikrina wاtabaca hawaahu wakaana amruhu furda. alihi subxaana qaadirka ahaa nebiga awaamirtaanu siiyey, ku sabir ilaalay naftaada, ku sabir sii oo la joog kuwa ilaahaydii subxaana qaadirkaaha baryaya, kuwa ilaahay caabudaya, kuwa diintooda ku dhaqmaya oo mu'miniinta, kuwaa la joog baali. aayaddan sababa ay ku sheegaa culamada xiraan sabo masuul bay lahayd, bacda nimankii qurayshta ahaa oo madaxda ahaa ayaa qaarkood waxay ku yidhaahdeen nebiga waanu ku imaan lahaynoo hadde waanu kula hadli lahayn oo kula fariisan lahayn, laakiin kuwaa ducafada oo waxa weeye masaakiinta oo waxa weeye raggii mu'miniinta ahaa oo waxa weeye maka joogay, kuwaasaa kula joogo, kuwaa ma rabna annaga inaanu meel wada fariisanno. markaasa alihi subxaana qaadirka ahaa aayadaha nebiga ku soo deji, ku sabir baa la yidhi oo naftaada la joog oo waxa weeye kuwaa nocooda ahow oo la jir kuwa ilaahay baryaya oo ilaahay caabudaya subax iyo galaba. oo maxay doonayaan? wejiga ilaahay bay doonayaan, ay ilaahay inuu ka raalli noqdo oo wejigiisa aakhira ay arkaan oo waxa weeye rabbiga subxaana qaadirka uu jannada geeyey ayay doonayaan. kuwaa ha dhaafin baa la yidhi, kuwa meel kale ha aadin. haddaba marka aayadda waxaynu ka qaadanaynaa dadka wanaagsan inaad mucooda la ahaatid, laakiin ikhwaanii fillaah wa akhawaatii fillaah, dadka wanaagsan laftigooda waa inaad fiirisaa. kuwa wanaagsan waa kuwe ma aha qof walba oo aad aragtay oo diin sheegaya inuu wanaagsan yahay. dadkii ahlu bidac baa maanta ka buuxa, diintii buu kuu sheegaya, kitaabka iyo sunnahan kuu hayaa buu ku leeyahay, bidcuu kaa buuxinaya. markaad aragtidna waxaad leedahay wallaahi ninkaani waa nin aad u wanaagsan oo daahirkiisa waxaad moodaysaa inuu waxa uu sheegayo ay wanaag tahay. nebiguna waa inooga digay oo waxa weeye khawaarij iyo kulligood ha ku gadsoominna baa la yidhi oo yay ku kedinin salaadooda iyo diintooda. laakiin maxaa marka qofkaynu raacayno oo dadka aynu nocooda ahaanayno oo aynu la jirayno waa kuwe waa kuwa raacaya dariiqii salafu saalix ridwaanullaahi calayhim, itibaacu lkitaabi wasunna calaa fahmi salafi saalix, saxaabadii iyo waxa weeye taabiciintii waman tabicahum biixsaan, kuwaa dariiqooda kuwa maray ayaynu raacaynaa oo nocooda ahaanaynaa. waa qof walba oo maanta dadka ugu yeeraya kitaabka iyo sunnaha
على فهم السلف الصالح، وطريقة السلفية وعلى فهم السلف الصالح طريقة قفك هاي استرد يضمربا كواسين مع وضعهانين ولجرين والدين تلبرنين وطريق وضع مقاضنين. أما قفك وحك لوطا وبدعاء ايو تحذب ايو لباطا ايو مشاكل كالهوستا كوتا بمان كينو كامرين واي صوبت وحاوية وحو الباء وبدعاء والدين تان الغصو الضرو نوع ايضون تاعته خسارة ايه هلاج ايه قفك نحرسيني. قلب كالصدحاد تكسر وحي بادين ايسا قوضا مؤمنة من ترديد السيغ والادعية المعصورة، وحي بادين ايسا ادعية معصورة دعوين كنبي عليه الصلاة والسلام كسوق ناضي. ومما يعين المرأة المسلمة على تقوى على تقوية روحها وحق قبضة مسلمة دا كعاونا يا إني النفتي هذا فجئ دمر بوا إسلامي إنه قفك النفتي سا وحوي كعوجي إني بابي صو إفديده أدعي دا نبي عليه الصلاة والسلام كسوق ناضي. وهي نبي عليه الصلاة والسلام عمل والباء وسمين شري آد إياد وحا أغسق ناضي أدعي آد أفر بضن بل تصالها دين سوق آدنو أدعي دا نبي عليه الصلاة والسلام مركو قرق كبحا يا نبي أدعي سمين شري ومركو سوق لا أدعي سمين شري بل فيرسو عمتدى مركي لعنى يا أدعي وي oo marka la la dhameeyo waxa weeye waa duco oo marka aad mar cusub xiranaysid waa duco oo marka aad seexanaysid waa duco oo marka aad soo toosid duca ku soo aroortay hadoo marka qof walba wax walba oo nabigu ducooyina oo uu sameeyay inaad qayb ka xifdidid oo waxa weeye aad inta kuu fududaata intaad xifdidid aad ku dhaqantid baa aad u wanaagsan. كتبت آد ياد لوغا قري ودعوين كادو راد سنيسيد آد ياد أبنيهين وحاوية وحاوية في الكتاب كان يركا ودميل بوقا دنكرتد حسن المسلم وحاوية آد ياد أوناكسن وأذكارت آد ياد أفربنا وكوكينا الشيخ وحاوية آد ياد أكوبا قفكي رب التوسعي وحاوية إنو سفي عنوسي آخريو وحا كمدة الكلمة الطيب وحاوية سين آد ياد أوناكسن وحا كرو كلو كمد الكتاب كالأذكار للإمام النووي رحمه الله وآذي هذا الكتاب وين وي أذكار أضف ربضا أيون كوكياني إنك استوى حديث ضعيف كجيران ولا رب قفكون اسكيل علي حديث ضعيف كا عمل اليوم والليلة كمدة ولبقى تهذيب كسميي واقتساريي الشيخ علي حسن الحلبي رحمه الله من كبار طلبة الشيخ الألباني رحمه الله وحوي آدي هذا كتاب أولا أكسوية وحوي عمل يوم والليلة آدي هذا بأوفي عيه حضو مركا أذكارتا إنو قفكو انتو برطو وحوي مركي آد وحسمي سدبة آد ربك سبحانه قادر كاها كل شكره انتبه بعد عنيسا بسم الله باتر مركا دمي سد الحمد لله الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة. أذكرت هذا المركب مركب آخره مد والبوحي كتوسا يسا إن هذا ربي سبحانه قادر كها وشكر نقيس ووحو إلهي كحيران تاي وهذه هذا مثلا مركب قرقة كبه حديد عليه سبحانه قادر كها تلسارت وإلهي مغنقشد شيطان كي ونواكا عربية لكن هذه آذن مرنا بوحب الصمينين اسكفت عطلو هولا هذا اسكرع دواني بات قرقي مركز سوق الشد هذا بسم الله اوران شيطان كوا كل سوق لي بوس ايو ميرو سيحدو كاهلي هذا انطلي هذا بسم كوقما وكرعنا وحاصر دان مركز ساد وقبت بادد اللي سبحانه قادر كاها وحا اوكو دياري وحاوي على لسان رسوله ادعي دا فرها بضن inaad ka magan gashid shaytaanka oo waxa weeye rabbiga subxaana qadirka aad ku xiraatid hadaan marka saas sameysid ilaahay saa ugu xiraatid oo aad iyo aad ugu dadaashid adkaarta faraha badan qofkii marka uu guuleysanaya
نفتي سنة مركها وحو نقنيسا نف دائما إلهي كحرا طريق حقها كحرا ووحوه مركها أبياد وناك هذا جودة مسلمة دا وتقية دا وإلهي كبقيسا إلهينا وحن كبرينا قبلها ينوضن إنو إلهي كبقى كوة متقية دا وإلهي كعب سمية وحي آدي آد وقود دا ليسا أدعي دا مأثوركا ونبقى كسقنا دي إنا يوحي أي كحف دينك دا أي كحف دي دا وحي أي كقدق ميك دا أي كقدق انتو ووحوه كتب تايريركا إنا آدي آد وحوي على الأقل كتاب كايركا أو حسن مسلم إلى آد ياد وقفة إليسة حضومك قبضها معاصرات كوقت كان هذا جوغة عصر جنان آد إي آد بين أقوبها هن هاي أرمها النوع عروكالي خاصة إنو نفتي أنا تربيينو خاصة دسك قربها جوغة وأدونك إيها ودك إحدى بارانية وأدو جيدان وحوي نبي عليه الصلاة والسلام وحاكا سقناطي حديث صحيح وإمام مسلم أوريني يغير كذا ويري اطلعت وحان داود ابو يري او ان اركي النار نار تعيارك طلعت في النار فرأيت وحان كو اركي ابو يري اكثر اهلها النساء سي ابديهن دتك اهل النارك وحان اركي اليهن دتك دمرك ولا ويدي نبي عليه الصلاه والسلام قبر با ويدي سي محان النقن الرسول كإلهيو تكفرنا اللعنة دويري وتكفرنا العشيرة رجع عياب كوكفردان وناجا إذي سميان كقعب على الدرطان لعنة دنواب بديسان إرقحون حضا يومركا ما أنت واد أجيدان أدونك تبقى قربها يمين واركين وحوية لبعتدا إيا مشاكلك دمرك يكود عي ميلول بعتدا إيا مشاكلك يالا محالك يبد بهذه كرا قفكو إنو الدين تإلهي كو إرادو أو طريق حقا أو قبصدو أو وحوي الدنيا دان وحي يرباد نولانيسا الدنيا دان وحي يرباد نولانيسا صحابات وحي أرنشرين يسلف كبا حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وإنتان أذيق اللغو حساب نفت هذا حساب بل إسويديه وحا الله وحا أدمان تسمين يسد أمام الله مركات شو استاكد وإلهي ورتي سعاد شو استاكد وهي النبي عليه الصلاة والسلام حديث صحيح وكير وبخاري ومسلم بورينا يعني ما منكم من أحد قف إذنك إذا كم إذا مجره إلا سيكلمه ربه إلهي بو الله الله ياهور استاكية ربك سبحانه قادر كابال وسور استاكين يا رجل يا دمر با ليس بينه وبينه ترجمان إذ كان ترجمه يسمر أذيك إيا أليه سبحانه قادر كاها أيا وحاوية ليدين كالبحية إذ كان ترجمه يسامي شرته فينظر وحر إيجي أيمن منه إن إنسان مذكب إيجي فلا يرى إلا ما قدم وحي هرمر صدي أمبو أركي لنا عبد ذحب إيجي فلا يرى إلا ما قدم وحي هرمر صدي أمبو أركي هرتيسو ايغايا مركاسو فلا يرى الا النار تلقى وجه نارتي ايا هرتيسو قفكا سالو صوت ايغايا هدبا نارتا ما انت اينو ارقني او دبكا يركا اينو فرتي انو دوين كارين او تدباتا شير لسير لبن شباري او اهد اي اهد او كرل ايا هرتا هذا لصوهر ايغايا هدبا نفتا هذا كعبس اختي في الله اتقوا النار ولو بشق تمر بوير النبي عليه الصلاة والسلام والنفتي انه وحي انه كبت بادين كرنا او انه كبت بادين كرنا نار ايا تباطو انه انه طريق الهي انه شاحي انه مرنو او انه كتابك يا سنة قدق ان نقول هذه السبيل ادعو الى الله على بصيرة انا ومن اتبعني وسبحان الله ومعنا من المشركين هذا اخواني في الله وحيدي دردار ميا نفتي دي يدين كبا إنا إنو ربي سبحانه قادر كعب صنو أو أينو لازم نتقوى دا إلهي أو ربي سبحانه قادر كاميرو البعينو شوقنا إنو كعب صنو كنا دقنا الدين تا إن شاء الله تبارك وتعالى انتاس أيا عاو كتو جنينا باب كحيقي أيا بلاب ميا ونديري هاي أو عدمو بلاب كرنو إن شاء الله تبارك وتعالى انتا أيا كتو جنينا مركا دير ربينو عاو سبحانك الله وبحمدك
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والحمد لله رب العالمين.